السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبتي يوتيوب وادin salaamaya ما شاء الله تبارك الله. maanta waxaan sameyneynaa jikadana iska kala tuureynaa waa iska hagaajinayna. hadda lagu quraacday marka wax walba banaanka la soo dhigay quraacday wixii dhan maasiisa u tamu jeedin waa laga dhaxbaxaya. hadda ma sha Allah qatara laga dhigayaa waa la qurxinaa. adduunka jikada wax ka wasaq badan ma lahan. jikada haday nadiif ku tahay guriga intiisa kala nadiif ku noqonaya. laakiin haday jikada wasaq tahay ciyaalka loo heli galayaan hadana garbage ku istaagayaan hadana meel walba ku istaagayaan. marka in gacanta mar walba jikada lagu haayo aad ay muhiim u tahay. guriga haduu jikadina iyo musqusha hadii nadiif ka yahay intiisa kala nadiif iska noqonaya. marka ma sha Allah waxaan rabaa inaan idin baraarujiyo idin motivate gareeyo. marka let's do this. aniga waa jeclahay marmarka anoo iska fadhiyo iska caajisan bilo aadan aatayno electronic kuma shaqeynaysid. marka marmar waa iskaga baahan tahay qof aragtid asoo wax qabanayo then motivation ku siiyo oo ku kiciyo. marka saas darteeda idinku soo galiyay insha Allah taala ila socda insha Allah. Okay, make sure inaad dhamaysteen videoga because waxyaalaha idinka faa'iideynaya sida microwave-ka loo kala gareeyo waxaan isticmaalaya alaabaha aan wax ku kala gareenayo qaarkeed ayaa idinka faa'iideynaya. wixii su'aalo ka qabtiin insha Allah way soo weydiin kartiin haduu Ilaahay
floor scrubber meelaha wasaqda iyo markay gasho sinkiga cuntada iyo waxa meelaha galgalaan oo kasoo bixin karin oo sponge-ga uu kusoo bixin karin loogu soo bixiyaa uu ka caawinaya. hadda waxaan sameynayaa baaquligaasaan qaadanayaa biyaan ku shubanayaa. waxaan rabaa in aan steam gareeyo microwave-ka. kadib waxaan sameynayaa biyaan ku shubanayaa, liinaan soo baxsanayaa. microwave-ku meesha cuntada lagu kululeysto oo mar walba la isticmaalo waaye. so 3 beriba hal mar ayaa la iska steam gareeyaa. bakteeriyada cuntada iyo jeermiska uga tagto oo ka saaraya. liinaan ku shubay, aan jarjaray hal xabad liin ah, hadda baking soda ku shubayaa. kadib markaan baking soda ku shubo waxaan sameynayaa microwave-kan gelinayaa. kadib waan microwave-kan ku shidayaa. markaan geliyo waxaan sameynayaa kaamiradan toosinayaa hoogaa. so hadda waxaan sameynayaa microwave-kan ku shubayaa like 3 minutes camal aan ku shidayaa si uu ugu shidmo. biyahaasa karkaraayo. kadib wuxuu sameynayaa wuxuu ka dilayaa qiiqa biyaha ku baxayo. liinta waa taqaaniin jeermiska disha. baking soda sidoo kale wuxuu kaleyn garayaa jeermiskana wuu dilaa. so waxay sameynayaan wasaqdaas dhan ayay ka dilayaan. bakteeriyada 3 daqiiqo 4 daqiiqo inta awoodid ku shid like 3 beri ama hal asbuuc hal mar because microwave meesha uu isticmaalka badan waaye. marka saasaan sameeyaa. aad iyo aad u fiican yahay insha Allah ka faa'iideysta. وقود كلا صوت لحي صارير لغو وذاك معاي أنا ترسلو أهو حرقي سيسابا وانا سيراد طحنو أهو الله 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 سرسي برشدا سوكايا إني سنتيا كميدايسانو وقود كلا صوت محاي صارير لغو وذاك معاي بناتي سلو أهو hargeysa isaba wanaag sida taxayno